سؤال انت هكب احسن هديان كويد هاي ويدين ميانا كوبا قرنا يبا اللي بان كويد او شك نو قد بده وشدي هالك عاصر قفوا قصود الرئيس وبيدار كيد قفا قصر الميادر كده احمد كيرا انا نقضي احمد كيرا مدحونا عاين هان نقضي ويا ليس كان يوي عربوش الله يستمع شفتي وعن ذي شيء إلا اللي بان ذي برلمان إلا عدي سجس إيه أو يدي مرك دور سلا هالكلام اللي مانا يو يقف وحدون يو نو أنا أحسن كل كوي ما دنا نحن بدو كير لنا اللي ما نبضنا قلها ما كلام قلاو كي لذا وين شوقي كرمك مو بحسب كربع مو بحسب كربع ذي روال جا جور روي تاسيس كديس مش هدا كرم بين لذي وحير دستوريا كرم هدا نبحن لا مفر كربع ما يمكن كرم دعوين تاسو بحس قال ما حتاس اللي ما هذا حاج عبد الوراد وارد جيسو انا يويو انا لا سو جلني هو انا لا هذا يالله والله قبني مدحوني دورشدنا والله قبني يا بو اذا هاي سؤال دورشدو قبني واخا ويان ورنا دغيسو تي اوررد لا قبنيا ميرا دوديس مركا سوق وليا مركا خيل بان دورشان هيشيس لو هاي سيدن كو غلي كرو هيشيس يا لغا دوني من با لغا دوني سومال لان با لغا دوني دا باقو هاي سو سومال لان با لغا دوني دورشده لغا ما دون ما لبا نوس كريرا لغا ما دوني وي لبا دن نوس كريرا كاي شيغي سو وا فايسل يي عيرو يعني وا دين حق لهاين دور ما وخا كدعي خيركي با حزب نمد وين صدح حزب ود المسع حزب كي سو دعي ووقتي با كدعي لبا حلكه كمو دمان اسا madaxweynaha xilka waan nigu kurnay sharci baan ugu kurnay sharci buu ku fadhiistaanay isaga isku yiri ba bayna muul madaxweynaha xilka ka dhamaaday wuxuu isagu isku yiri waxa miidiyaha ay uga weydiinay shirkaas adduunku isku raacay walla isku illa allah saxaanood illa meel kasta su'aal inta ka baxsan hadeen ku yidhay weydiin miyana kuma garanayaba hooyada u sheeg madaxweynuhu jeediyo qudbada historia waa sanadeed oo qudbada sanadeed kan sanawiga yearliga oo labada golo u jeediyo baarlamaan waa waa distoorina xaaladda dalku marayna kaga warama aan qodobada horta wax madaxweynuhu hadlay 2 saacadood iyo 15 minit ayaa ku qiyaasay intuu hadlay oo mar quraan u nuuxsan qodobadaas meelo badan bay taabanaysaa laakiin waxa uu weynay arinta magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ayuu aad uga hadlay horumarkii la gaarsiiyay 15kii sano ee imika u dambeeyay waxyaalihii dawladdu ka qabatay ayuu aad uga hadlay ee ku soo gabagabeeyay magaalada Laascaanood gala dagaalka aan gobolka Sool la horta Beelqowrii ma degto aan waa beelo badan baa degay kala duwan madaxweynuhu si fiican buu arintaa u iftiimiyay aan runtii arintii aanu halgabi jiray anigu ahayd in madaxweynaha arimahan amba buugan quruxda badan leh wax laga weydiin karo wax madaxweynuhu igu jawaabay si kaftana in iyadoo mar kale ka gooni tahay ay wax laga weydiin karo xaaladda dalku marayo iyo halka la taagan yahay iyo qof kasta ma dhameystirne qof kasta wixii dhaliil ah iyo wixii talo iyo tusaale lagu soo kordhinayo marka intaas ka soo gabay waxa jirta qudbada madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu qabanayo doorashada ururada dalka xildhibaan ahaan waxaad ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee waliba mucaaradka aad u taageera bal arinta saad u aragtaa horta ururada ururada ma xad jirtaa waxa horta waxaanu ku dhaqmaynaa weli doorashooyinka iyo sharcigoodii waa tii kartoon lagu tuuray maalin aan cad arkaynin weli haddana go'aan saxa lagama gaarin wixii imka way dhacay maxaa ururadaaba liisankoodu dhacay markii imka soo gelaysay buu dhacay ururaduna xisbiyaduna hore u dhacay marka imka in heshiis siyaasiya la gala mooyaane oo la isku yimaado oo laba shay lagu heshiiyo in doorasho isku sidkan la galo ta madaxtooyada oo saddexda xisbi iyo ta ururada iyo in distork iyo in deetan madaxweynaha toos loo galo oo madaxweynaha yimaada tadaba marka heshiis siyaasi ah la iska wado hanu ta madaxweynaha jaalaal ah in la soo horaysiyo oo la galo waayo ta ururadu weli kuma jirto saddexdii xisbi kale ayaa weli taagan marka weli saddex kale may bedelin marka in waxa aniga ay muuqatay weliba guurtay hadda hadalka ku soo celiyo in heshiis siyaasi ah laga galo arinta oo la iskaga yimaado oo weliba heshiis furan oo la soo tago madaxweynaha qubadiisa way ku jirtay weli haddaad maqlaysay way ku jirtay in weli ilaa heshiis siyaasi ah la iskaga yimaado oo laga kulmo oo dhinacyada ay danaysaa ka yimaadaan halka waxa ku jira waayo arinta dagaalkan magaalada Laascaanood uu soo kordhay oo waqti badan dib u qaadanaya in heshiis dhaco
وقت دير بو قادانيا او ليس لا اوغلاادو او وليبا حق غرااددا iyo qolada dhulbahaantay uu ka yimaado heshiisku xaga Soomaaliland gogosh way fiirsantay marwaad waa ay taagantahay wada hadal kala furaan marka intaas ku soo gaba gabeynaya waxa filay waa uga baxay xilwaan.